assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu daawadayaasha qiimaha badan kulanti wanaagsan kuna soo dhawaada barnaamijka aadnu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee bollywoodka koonfur hindiya ka jiraan fadlan daawada hadii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkan sabskraib inoo saar saaxiibada joogtadana u xiran muuqaalka noo sheergareeya waxaa mar koowaad ku bilaabanaa filimka ciwaanada heesta bushba ayaa u suura gasha maalinkiisa labaad si adag inuu isku celiyo wuxuuna sameeyey ganacsi holac ah iyadoo la ogaa maalinkiisa kuwaa si waalin u gadmay haddana dhaytu allu arjun filimkiisa dhammaan luqadaha kala duwan si adag ayuu u gadmay sida haatan lasoo daabacay maalinkiisa kuwaad lacagta nadiifka wuxuu soo xareeyey 31 crore sidoo kale saaxiibada qiimaha badan waxay ogeen maalin koowaad inuu soo xareeyey 44 crore lacagta nadiifka ah canshuurta koowaad wuxuu keenay maalinkiisa labaad 36.4 crore taasoo ay ka dhigantay filinka bushbaa si adag inuu isku celiyey saaxiibada qiimaha badan qeybta afhindiga shabakada baku sabasandi way ka yaabantay si gaar markaan kaga hadalno sababtoo maalinkiisa koowaad wuxuu kasoo xareeyey filimka 3.3 crore halka dabcan shalay oo sabdii sar ukac u sameeyey ku dhawaadna wuxuu keenay sida haatan diiwaan gashan 4 crore waxay kaga dhigantay filimkan qeybta afhindiga lagu daawanay 4 crore iyo soo xareeyey ogaada filimkan xayisiin looma sameyn xitaa xilli dambe ayuu dabcan allu arjun soo gaaray bambay saa darteed filimada qaarkooda bollywood uu ka bandhig fiican yahay weekendigan waxaa muuqata 10 crore inuu ka tilaabadana ganacsigiisa filim aan xayisiin loo sameynin sidoo kale tana saameyntiis ay ku yara dhankaasi waqooyiga dabcan hindiya lacagta inuu soo xareey wax weyn ayay ka dhigan tahay haddii aan sii fiirna sheekada bushbaa intaas kuma eka daawadayaasha qiimaha badan oo filimkan waxaa u suura gashay dabcan sida haatan diiwaan gashan hindi oo idil inuu qabsado saa darteed marka bushbaa winner waa la hubaa cid celin kartana malaha maadaama mashruucan uu dabcan dhabaha la helay wadadu ku guuleysan lahay eriya was markii aan fiirna saaxiibada qiimaha badan maalinka labaad lacagta ugu badan talugu kasoo xareey wuxuu kasoo xareeyey 22.8 crore hindiga waan ka dhawaajinay ku dhawaad 4 crore uu keenay afta milka wuxuu soo xareeyey 2.5 crore malaayalamkan wuxuu kusoo xareeyey 2.1 crore saa darteed waxay ka dhigantay day tu bushbaa wuxuu sameeyey 32 boqolkiiba ku dhawaad hoos u dhacay waana wax la aqbali kara markii la fiiriyo maalinkiisa kuwa si waalid ah uu u gadnay hadda markii aan fiirna lacagta nadiifka ee gudaha hindi uu kasoo xareeyey saaxiibada qiimaha badan tirsiga 2 maalmood waa 76.5 crore ayuu keenay lacagta nadiifka ah dhammaan luqadaha kala duwan markii laisugu daro sidoo kale markii la fiiriyey canshuurta ka horna gudaha hindi filimkan hadda wuxuu kasoo xareeyey 89 crore overseaska suuqyada caalamka holuc uu keeya 2 maalmood wuxuu kasoo xareeyey 15 crore ganacsigiisa guud haatan world war gross wuxuu maraa bushbaa 104 crore iyo mara lacagta qiyaasta xilli hore ah official ma ahan lacagta sidaa darteed marka 2 maalmood 100 crore inuu kaga tilaa bushbaa waxay u tahay guul lexaadleh maantan waa axad wax kasta ayaa laga filan karaa sida haatan shabakadaha kala duwan ee daabacayan sidaa darteed marka allu arjun wa ujeedin ninkan waa holac 2 days oo 100 crore kaga tilaa filimkiisa sidoo kalena markii la fiiriyey qolyaha cajaradaha qeyb muddo 2 maalmoode haatan ku dhawaad filimkan waxay ka heleen 60 crore ilaa iyo dabcan 63 crore intuu u dhexeyso ayaa dabcan 2 maalmood ugu soo laabatay laakiin weli shaqaa u taal maadaama filimkan lagu iibsaday 150 crore waxaa muuqata lacagtiisa kala bar inuu soo celin doono weekendiga marka uu dhammaysto daawadayaasha qiimaha badan iskoorada dabcan u sameynaya bushbaa intaas kuma eko wuxuu soo kordhiyey 24 saac ka hore iskoor cusub oo la dhaho nan bahubali record decor aanan ahayn midkii bahubali la u dhigay sababtoo filimada markii la fiirsha bahubali 1 & 2 meel gaar la dhigaa wax la barbardhigi kara male saa darteed marka lweynaha loo yaqaan dhara bradesh iyo talanga oo reerta lagu ah day 2 markii la fiirsha bushbaa saami ahaan qolyaha cajarada qeybyahan waxay ka heleen 13.68 crore waxaa ka badan oo keliya maalinka labaad marka la joogo filimka bahubali 2 oo soo xariya 14.8 crore saa darteed marka bushbaa wuxuu soo kordhiyey waxa la dhaho nan bahubali record cusub aanan ahayn midka bahubali waa achievement weyn marka wuxuu ka tilaa filimkii saaho oo maalinkiisii labaad dhulweynaha talugu saami ahaan qolyaha cajaradaha qeybyahan ka heleen 11.7 crore fakiil saabna waxaa laga maalinkiisa labaad laga helay 10.65 crore halka dabcan allu arjun shaqsiyadiisan iskoor gaar u sameystay sababtoo wuxuu garacay filimkiisii allah bay kunta barmalu oo maalinka labaad markii la fiiriyo dhulweynaha talugu qolyaha cajaradaha qeybyahan ka heleen 10 crore saa darteed marka actorkan achievement kale ayuu gaaray maalinkiisa labaad maadaama uu soo kordhiyey iskoor aanan ahayn midka bahubali ciwaanada bushbaa intaas kuma eka iska dulqaata asiga ciwaanada bushbaa haysta waana qasab wixii trending sameynaya in annaga barnaamijkeena kaga hadalno xilligii waxaan oga feestay diwaali markii la joogo november inta badan barnaamijka waxa haysta soria function saa darteed marka bushbaa hadda wuxuu wasaan ku noqdaba sanadkan 2021 dhammaan filimada talugu ee sameyn kan lacagta ugu badan kasoo xareeyey dhankaasi usa ama waqooyiga america sida haatan tirsigu uu yahay 2 maalmood oo dhammaystiran iyo maalin barkeeda ayuu rikoorkan ku sameeyey 10 crore kusoo xareeyey sida diiwaan gashan waxayna u dhigmataa 1.32 million oo dollar mareykanka khamiistii gelinka hore barameera loo sameeyey wuxuu kusoo xareeyey 544 kun oo u dhigmato 4.14 crore maalinkiisii kuwaad jimcadii uu dhammaystay wuxuu soo xareeyey 427 kun oo dollarka mareykanka u dhigmato 3.25 crore maalinkiisa labaad sabdiga si fuul loo daawadan wuxuu soo xareeyey 345 kun oo u dhigmato 2.60 crore sidaas ayuu dabcan ku maraa 10 crore u dhigmato 1.31 million dollarka mareykanka saa darteed wuxuu noqday filimka ugu horreeya sanadkan 2021 oo talugu sameeyeen oo 10 crore kasoo xareeyey
dulweynaha loo yaqaan US box office-ka wuxuuna dabcan ka tilmaamay filimkii ah Love Story oo uu sameeyay Naga Jatan Yesay Balava oo uu soo ragash cimri ahaantiisa gudaha Mareykanka inuu kasoo xaray $1.5 million Mareykanka. Saddexaad waxaa ku jira Jatti Ratnalu oo $1.1 million Mareykanka keenay. Sidoo kale tan afraad waxaa ku jira Aqanda oo $1 million wax u raacay jajab ahaan u raacay. Shanaadna waxaa ku jira Fakil Saab oo $743,000 Mareykanka soo xaray. Saa darteed markii Allu Arjun hadduu imaad waa qasab ninkan iskooradii ciwaanada inuu qaato. Dabcan waxaa la gaari karin oo kaliya Bahubali meel laga dhigay. Bahubali markii meel laga dhigay waxay ka dhigantahay iskoor kasta oo Talugu yaalay. Hadda Allu Arjun ayaa lagu samadeena ama dabcan magaciisa lagu qoray. Markaana soo qaadana saaxiibada qiimaha badan Day 3 Month oo Jimcaha bishba maxaa laga filanaa sababta labada maalmood ugu horreysa waali u gadma filimkan 76 crore bar lacagta nadiifka gudaha Hindi laga helay. Dhammaan luqadaha kala duwan lagu daawaday. Maanta estimate-ku waxay tahay saaxiibada qiimaha badan 25 crore uu keeni doonaa subaxda hore waxa lagu salayaa. Shalay waa la socotiin subaxda hore filimkan waxaa la 25 crore meelaha uu keenaa. Galabkii ama fiidkii waxaa la 28 crore uu gaaray. Habeenkiina waxaa la filimkan 28 crore uu dhaafa 30 crore waana u soo rogay 31 crore nadiif ayuu keenaa. Marka hadda subaxdan qaabku ku furmay markii la fiiriyay estimate-ku waxay tahay inuu ku bilaaban doono 25 crore laakiin maanta waa axad isbeddel xoogan dhici doono. Dhanka Talugu wuxuu kaga furmay 38% subaxdii hore ka hadleena Hyderabad wuxuu ku furmay 76%. Dhankaasi Bangalore markii la fiiriyay wuxuu kaga furmay 25%. Jinaay wuxuu kaga furmay 78%. Waxaan ka hadleena luqadda afta lugu lagu daawanay. Dhulkiisan imaano Vijayawada meeshan la dhaadac aan ka madago 94% ku furmay. Warangaal 62% subaxda ku furmay. Guntar waxay noqoto meel 100% aanan ka degin. Dhinaca Kara markii la fiiriyay Fizag wuxuu kaga furmay 98%. Nizam wuxuu kaga furmay 68%. Waa hadda subaxu waxaan ku furmay. Waxaan rajaynayaa marka duhuradii iyo galabkii markii la fiiriyay Shafiidkii inuu urkisi gali doono. Dhankaasi qaybta afindiga filimkan si adag u gudmaya 35% ku furmay ayadoo subaxda hore ay tahay. Weliba Bombay markii la fiiriyay saaxiibada qiimaha badan subaxda hore wuxuu kaga furmay 55% waa guul weyn. Xitaa showiska waa loo badiyay waxaa la gaarsiiyay 22 show la gaarsiiyay. Dhankaasi markii la fiiriyay Delhi oo National Capital Region ka caasimadana wuxuu kaga furmay 13% subaxdii hore laakiin saaro ka cusameyn doona. Biyuna ama Buuna cirka sare u gaaray 18% ku furmay. Hyderabad 19% saaxiibada qaarkood waxay dhahayaan Hyderabad waa ku wareernay. Laba Hyderabad ma jirto waxaa laga wadaa filmkan isla magaalada Hyderabad marna waxaa looga daawanaa qaybta aftalugu qofka tiyaatarka u baahan showiskaas socdo. Qaybta afindigana gooni u socotaa marka isku mid ma ahan Hyderabad. Qaybta afindiga looga daawanaa waxaa ku nool dad dabcan ku hadlaan luqadda afindiga oo hindiyaan ah ayaa dabcan ku daawanayaan afindiga lagu talagalay. 19% ku furmay waana 14 show kaliya. Laakiin Hyderabad oo markii la fiirsho talugu asalka dadka dabcan meesha degan lagu talagalnay wuxuu ku furmay 76% oo 731 show waxaa socdaan aftalugu lagu daawanaa. Marka sheekada isma saarno magaaladu waa magaaladii laakiin waxaa kala duwan showiska kala duwan. Qofkii afindi u baahan gooni u daawanaa aftaluguna gooni u daawanaa. Marka waxaa la jeenaa saaxiibada inay fahmeen. Dhinaca kale markii aan fiirnankaasi Kalkata wuxuu kaga furmay 14% Ahmedabad wuxuu kaga furmay 32% Surat wuxuu kaga furmay 31% Jaipur wuxuu kaga furmay 22%. Hadda marka filmka Bushba caadi u saldhigto wuxuu u gudnaa filmkan sidii inuu yahay mashruuc Bollywood ah oo dhankaasi waqooyiga Hindi laga leeyahay. Allu Arjun marka achievement weyn ayuu gaar ogaada Bushba dabcan mar riixay directorka lagu magacaabo Asra Jamoli Bravas mabado. Sidoo kale marka la fiir directorka lagu magacaabo Shankar dhankaasi Tamilka laga dambeeyay mabado. Rajnikanth hogamiye kama ahan raggaas lagu yaqaan Ban Indie Movie inay shacabka kala kasban karaan. Marka Allu Arjun wuxuu qaaday tilaabo hor leh oo mustaqbalka uu la mid noqon karo Bravas iyo Shankar iyo Rajamoli Rajnikanth raggaas koonfur intay kasoo baxeen qabsadeen dhankaasi marka la fiiriyo dabcan Bollywoodka xitaa laga mareebi karo rock star yash iyo filmkiisa KGF-na kama reebi karna. Marka Allu Arjun darajadaas ayuu hadda higsanaa sida muuqato hadii filmkiisa Weekend-iga uu keeno 10 crore. Qaybta afindiga oo aan ogeyn galabgalabkii xaaladdii MRT sidii lagu saaray dabcan xaalkeeda xitaa in la baajiyo lagu dhawaaday laakiin hadda guushan asiga atoorahana qaadana qof kale oo la qaadan kara malaha. Saaxiibada qiimaha badan Bushba ciwaanada inta badan seen Spider-Man maxaa u suuragalaa filmkan wuxuu astaa tiyaatar loo yaqaan Multiplex oo daqli ugu badan laga helo magaalooyinka ugu waaweyn Hindi. Saa darteed filmkan 20 crore lagama yaabo hoos inuu kaga dhaco. Sabdigan wuxuu sameeyay sare u kacan caadi ahayn oo 30% sare u kac sameeyay markii laba bandhigay Jimcadii ganacsigu uu sameeyay wuxuuna soo xareeyay sida haatan diiwaan gashan 26 crore ibar. Saa darteed marka hadda wuxuu noqday filmkan lacagaha ugu badan soo xareeyay tirsiga 3 maalmood sanadkan 2021. Xitaa filmka Surya Fansho ka tilaaba lacag gaarayso ilaa 3 crore la dhiraa Surya Fansho oo Weekend Squad markii la fiiriyo. Laakiin Surya Fansho waxa ugu jirta maalin qaran ah oo ahayd maalinta loo yaqaan Diwaaliga. Laakiin Spider-Man asiga fasaxiisa abuurtay hadda 79 crore tirsiga 3 maalmo kusoo xareeyay waxa u harta maanta oo dabcan axad ah hubanti ahaana 100 crore uu ka tilaabi doonaa. Saa darteed marka iskoor cusub ayuu sanadkan soo kordhin doonaa. Mashruucan saaxiibada qiimaha badan waxaa laga yaabaa 200 crore inuu ka gaabiyo ama inuu gaaro. Culeyska ugu weyn waxay tahay Jimcadan waxaa soo baxay filmka lagu magacaabo Editree oo Ranveer Singh hogaamiye ka tiyaatar badan u baahan yahay. Jimcada ku sii xigta hadduu Alla Idmo waxaa soo bixi doona filmka lagu magacaabo Jersey oo Shahidka Buur hogaamiye ka yahay. Jimcada kale ku sii xigta sanadka cusubna waxaa soo bixi doona Triple R filmka weyn la sugaayo. Caqabadahaas awgeed marka shabakada box office-ka waxay leedahay Spider-Man waxaa
laga yaabaa 200 kor inuusan gaarin. Haddii uu gaarana waxay tahay achievement, laakiin hadda wuxuu sameeyay wax weyn ah in Bollywood ku idil iskoorada u yaala lacagta uu mariyay. Saaxiibada qiimaha badan guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagayna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywood ki koonfur hindi ka jiraan inta badan ciwaanada bushbaa qaadanaya. Intaasaan ku soo celinayna. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan subscribe ino saar, waa ku mahadsantiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.